badbaadada lifeguard wuxuu u shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeya meelaha caalamka kale fiiska iyo suur guuliska iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ku dabaalanayaan laakiin inagu waxaan leenahay fiiska in leenahay fiiskaasi ayaa ah in dadku ay helaan safety ay ku dabaalan karaan runtii ilaahay somaliland suurtagalnimada imanaysa inuu barnaamijka shaqeeyo laakiin markii dambe waxaan aragnay in barnaamijkan yahay barnaamij muhimo ee bulshada maadaama qoralma jiro qoralma maadaama jiro waa in xalkiisa la keena qoral lahaayeen ay kaga noqdeen iyagoo murugaysan iyagoo dhiilaysan ay kaga noqdeen runtii intii 2015 ilaa 2018 barnaamijka shaqeynayna kiisaskii ugu darnaa waxaa ka mid ahaa in 4 inam oo isku iskuul ah ay hal mar wada dhinteen ayaa ugu weynaa ripoortkiisa hayno waxyaabaha runtii iyaduna aniga in laysla fahmo qofku markuu qarqoobo wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo berisaint loo sameeyo qolada caafimaadka runtii iyo madartada ku taabara berisaintstiyaaba ku taabara inaad u shaqeeyaan waxaan xasuustaa qof ka mid a oo nin dhalinyaro reer burca ah ayaa markii ay daliirta soo badbaadiyeen shaqaynaya shaqada ku jiray ayaa qofkii uu bannaanka yimid ayaa wuxuu sujuuday ilaa 7 sujuudood meelahaas sujuuday bulshadiina way ku xoonsanay markaa sujuudka markii ilaa meelaha 7 sujuudood u marayo ayaan ku dhahay hadda qabtoo meel bannaan ha la dhigo oo si uu u helo deganaasho u helo biyahana laga saaro uga cabay dabeetana qoladii bulshadii taagan baa tiri waa ninkale xaaladiis waa caadi waa lagoo isliga tag shantii kalena markii aan shaqada kasoo kaxaynay ayaan dhakhtarka tagnay waxaan ugu tagnay inakii wax ugu jira oo xaaladiisa ay kasii dartay markaa runtii qofku marka ugu horeysa laga soo saaro badda wuxuu u baahan yahay loo shaqeeyo laga saaro biyihii laga saaro haddii la qasku hayo moosku mooska la siiyo oo ferisanti loo sameeyo runtii shaqadaasaan ku jirnaa waa shaqayn badan oo u baahan qofka ah maxaa tahay life guard